marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhaweeyey oo ugu horeeyaan guddigii soo dhaweynta madaxda dowlad goboleedyada oo u xilsaaray ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer koonfur galbeed iyo soomaaliyeed oo dhan oo aan saaxiibo horena ahayn hadda naftirkeedana aan saaxiibo nahay oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhaweyntooda ay na tusaan ayagana aada iyo aada ay u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitation-kii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Febraayo say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha allahu tacaala dadaaladii badnaa oo la soo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahadcelinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha allahu shirkana loo wada dhammaan doono. Waxaan rabaa nin walbo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran nabadda iyo isu soo dhaweynta iyo horumarka Soomaaliya inuu mas-uuliyaddiisa ka qaato. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina xilba ka saaran inuu ka qaato si gooni ah saxaafadda inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo nabadda inay ka shaqeeyaan, aysan fariimo xun iyo wax ummadda Soomaaliyeed sii kala geynaayo aysan qayb ka noqonin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier